maayir ku xigeenka degmada Burco xilibaana ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo weliba guurtida Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda ARC ee Kuwait ayaa si wada jir u dhagax dhigay dhismaha waddo dhan 2 kilomitir oo laga hirgelinayo xaafadda Aqil Yare ee magaalada Burco. Dhismaha waddadani ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose ee degmada Burco iyo weliba bulshada xaafaddaasi Aqil Yare. Maayir ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday xilibaana iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay'adda ARC oo mashaariic waaweyn ka fulinaya xaafadaasi Aqil Yare ayaa iyana ballan qaaday inay qaybtooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadani. Maanta aan u dhagax dhigaynaa insha allahu tacaala, maanta maalinta ku xigtana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay si guud iyadoo looga wada qaatay waddadan aan furno oo xariga ka jarno. Communitygana waxaan leenahay wax wada qabsiga ayaa wax walba ku hawlgelaya oo ku dhismayaan oo communityga ku dhismaya degmada ku dhismaysa. Waxay inoo ballanay inaynu waddada aynu dhagax dhignay qaybtiina ka qaataan, annana diyaar baanuna, waana arrin ku deesho mudano ama dee xaafadaha kala duwan ha noqoto ama cid dhammaan reer Burcaba ha noqotee, cid allaale ciddii contribution haysa, annagu diyaar baanu nahay dowlad hoose inaan wax kala qabanno qaybtayadana qaad. Hay-addan Kuwait Fund ama ARC haddii beedankeeda leeyahay ka sameeyeen xaafaddan Aqil Yare iyadoo uu dhammaad yahay qaybta waxbarashada iyo agoomaha, waan ugu mahadnaqaynaa Kuwait. Aad iyo aad iyo aad baan u caawisay Soomaaliland, waanu taaganay dhagax dhigaynaa. Waa waddadii gelisay iskuulka Kuwaitiga iyo xaafadda Aqil Yare. Waa iska kaashanayaan communityga xaafadda Aqil Yare iyo dowladda hoose. Waxaanaanu rajaynaynaa haddii beedankeeda leeyahay hay-adda Kuwait Fund waddada lafteedana inay nagala soo qayb qaadato haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa communityga xaafaddan Aqil Yare iyo communityga gobolkan Tugdheer oo dhanna waxaan uleenaa ka soo qayb qaata waddadan iyo horumarka kale ka socda magaalada. Waddadaas waa 2 kilomitir, 2 kilomitir waxay gelayaan xaafadda iyo iskuulka oo ku naban. Iskuulkana haddaan wada helin uma habboona haddii beedankeeda leeyahay facility-ga waxba ka dhiman. Waxaan isugu yimi maanta halkan in la dhagax dhigo dariiq isku xidhaya laamida iyo iskuulka agoomaha, kaas oo iskuulkaas mashaarici kaleeto dabada ku hayo uu leeyahay ay ka mid tahay iskuul caadiya oo elementariya farsamadii gacanta la socota masaajid biyihii iyo adeegii agoomaha cuntadoodii iyo cabitaankoodii iyo hurdadoodii. Dowladda Kuwait, Kuwait Fund, aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa. Ilaahay ha ka jisaasiyo. Haddii laydin keenay communitygow amase bulshaday, idinkuna waxaa loo baahan yahay inaydaan waxba sugin ee hawsha dhinacina ka gashaan oo wixii dhiman ay ka gacan geysataan. Waxaanu xaggaasaa ka noo farxada inaanu dhagax dhigayno waddadii isku xidhaysay iskuulka iyo mashruuca oo sii dhex maraysa xaafadda dhagax dhigayno. Sidaa horeba loo sheegay, annagu kaga dowda hoose ahaan waxaan qaadanaynaa qaybteeda. Waddadan ayaa waxay tahay waddo xilliga roobka dhibaato keenta oo aan socodkeedu adag yahay. Sidaa darteed baa dhalisay in la sameeyo waddada oo lagu dhiirado in lagu gaadhsiiyo dalka. Ayaan ugu faraxsannahay hawl wanaagsan oo la qabanayo oo ah mashruucii waddada xaafadda Aqil Yare iyo mashruuca agoomaha Kuwait ay ka samaynayso xaafadda ay ka samaysay. Waa mashruuca dhismihiisii qaybtiisii koowaad la fuliyey, tanna ay tahay waddadii loo marayey. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee dowladda hoose iyo communitygana annaguna waxaanu ballan qaadaynaa insha allahu tacaala dee inaanu qaybtayada qaadano. Haza tariiq alladhi yumahid tariiqa aamina wa jayida jidan lilwusul ila أماكن كثيرة جدا في الداخل إلى قرية وإلى المشروعات التي نقوم بها. ونحن هيئة الـ ARC African Relief Committee مجمع الكويت الخيري نقيم هناك مشروع للأيتام في الداخل. نقيم مشروع للأيتام ومدرسة ومحطة تحلية وبئر لتغذية بالمياه. هدانا هاي هي دي ار سي وحنا ادي هذا قوم هدنا غينا ديغانكا ينحافظنا عقل يره sidii wanaagsanayd inta dhismuhu socdeen oo la shaqeeyeen ay u garab taagnaayeen injineerada dhismaha waday ay u soo dhoweynayeen hadii habeenba. Waddadan aad iyo aad u muhiim ah, ilaahayna waxaan uga barinayaa inuu waddadan maanta dhagax dhigayno inoo dhammaystiro oo mashaariicdan u adeegaysa. Imika qaybta agoontan baa la furay, farsamadii gacanta, beertii,
biyo la macaaneeyay inaanu de dhulka ballaarinay hay'addu gacanta ku jiraan wax badan oo bulshada faa'iido ka qabanno. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.